isdiwaan gelintu aqoonsiga dawladnimo dariiqyada loo maraa dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinata xaqiisa dastuuriga xaqiisa dastuuriga gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Muuse Xasan Yuusuf oo ku guda jira safarka xoogaal noqoshada hanaanka diiwaangelinta uga socoto dalka ayaa safar qaatay muddo 2 maalmood waxa uu ku soo maray saddexda degmo doorasho ee gobolka Togdheer ka kooban yahay Oodweyne, Buuhoodle iyo Burco iyo deegaano tiro badan oo hoos yimaada wafdida gudoomiyaha oo ay qayb ka ahaayeen komishineerka gobolka Togdheer u qaabilsan guddiga doorashooyinka qaranka Xuseen Cabdi Cali Badhaani iyo gudoomiyaha gobolka ee komishanka doorashooyinka Farxaan Cilmi Cali ayaa socdaalka ka bilaabay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmareed waxaana ay kulamo la qaateen maamulka gobolka Daadmareed iyagoo sidoo kale wafdidu gaadhay deegaanada isdiiwaangelintu ka socotay gobolkaasi gudoomiyaha iyo wafdidiisa oo gaadhay deegaano badan oo ku teedsan xadka Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa cagta soo dhigay degmooyinka iyo deegaanada ay ka mid ahaayeen Xaaji Saalax, Khaatumo, Qurac Kudle, Riyo Xidho, Duruqsi, Goroyaxun, Dhagax Dheer, Beledhiig, Coodanle iyo Qorlugude gudoomiye Muuse Xasan iyo wafdidiisa ayaa markii ay soo gaadheen goor gaaban degmada Beledhiig oo halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta degmadaasi waxaana uu gudoomiyuhu ka xog warramay safarka ay ku soo mareen gobolka Togdheer isagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan maalmaha kooban ee ka hadhay diiwaangelinta codbixiyaasha aanu ku soo marnay deegaano badan in iyadoo ay xilli gaaban oo maqrib tahay aanu halkan ku soo gabagabayno guud ahaan goobahan soo marnay si fiican oo qurux badan baa diiwaangelintu uga socotay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada sugayay ammaanka goobahaas oo mar walba heegan u ahaa waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha komishanka oo 30 cashay ay soconaysay diiwaangelintu run ahaantii duruufo adag ku soo shaqeeyay dhammaan waxaan idinku leeyahay qarankiina aad u shaqaynaysaan muddo yaro kooban baa inoo hadhay waxaanu rajaynaynaa insha Allah in bulshadu ay ka faa'iideystaan waqtiga yar ee inoo hadhay waxaanu idin faraynaa insha Allah inaad inta hadhay aad ka faa'iideysataan waliba waxaanu idin faraynaa juhdi kan ka badan inaad gelisaan hadhow in si dadkaas ay kaarka u qaadan lahaayeen waayo idinka oo waqtigaas iyo qarashkaas geliyay in dadka laga diiwaan geliyo goobtan haddana hadhow haddii kaararkii soo noqdaan oo dadkii iman waayaan oo ay soo doonan waayeen kaararkoodu waa khasaare weeyaan qof walbana kaarkiisa isaga qaadanaya oo computerka indhaha loo gelinaya kaarar la qaadanayo iyo qof cid kaar u qaadi kartaana waa mamnuuc marka waxaan idinku boorinayaa inaad hadda u sii diyaar garoodaan muddada kaar qaybinta oo iyaduna waqti dhow insha Allah aanu ku soo diyaarinayno in idinkuna aad ka qayb qaadataan oo dadka isdiiwaan geliyay sida quruxda badan la aanu arkaynay inay isu diiwaan gelinayeen in aad u diyaarisaan in hadhow kaarkoodii qaataan dhanka kale gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi ayaa isaguna ka warramay sida isdiiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka Togdheer degmada Beledhiig Xaaji Xasan Geelle saaka markay ahayd 6 subaxnimo ayaanu safar shaqo ugu soo baxnay safarkaas uu nagu hogaaminayay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka mudane Muuse Xaaji Xasan Xaaji Yuusuf iyo wafdi kale oo balaaran oo ka mid ahaa komishineerka gobolka Togdheer qaabilsan Xuseen Cabdi Cali safarkaas oo ka soo bilownay degmada Oodweyne haddana aanu marna goobta ugu dambeysay degmada Burco oo ah goobihii aan soo marnay goobta ugu dambeysay degmada Burco degmada Beledhiig safarkayga uu sii socon doona insha Allah taala ilaa iyo degmada Buuhoodle oo ayadana uu safarkaygu uu sii socon doono goobahan soo marnay dadka aad si fiican bay isu diiwaan geliyeen muddo yaro kooban baa hadhay waqtigii komishku u aasteeyay in uu soo xidhmo wajigii labaad oo noqonaya 26 bisha koowaad 2023 mar kasta oo aanu tifiyada ka hadlayno aanu bulshada Soomaaliland ama gobolka Togdheer aanu ku boorinahay inay kaarkooda qaataan markay qaataan ay kaarkooda xifdiyaan nawaaxigeedaba waan idinku soo dhaweynaynaa diiwaangelin baa socotay
diiwaangelintaasi waxay u socotaa si habsami ah bay uga socotaa degmada iyo wafti ay hogaaminayaan kormeer ka socda commission ka socda aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa halkan qolada nala joogtaana si wacan bay u shaqaynaysaa ee commissionkana si wacan bay u shaqaynaysaa oo fiican oo firfircoon bay u shaqaynaysaa